shacabka magaalada burcana waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada koonfurta gobolka sool waxaan ay ugu baaqeen inay dhiga daadinayaa ay joojiyaan mahad soomane ayaa faafaynta warkan magaalada burcana uga soo diray war waxaan idin leenahay oo idin leenahay anagoo jiirku nookii naxaayo anagoo maxayda idin damqanayna waxaan idin leenahay war maanta intii naa dhibatay ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada burce xarunta gobolka togdheer ayaa maanta maray la hadlayga kalsan t v waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha tiritu ku dhex martay deegaanka dhumay ee koonfurta gobolka sool iyagoo allana uga baryay inay naxariis iyo nabadgelyo ka yeela dhexdooda waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan marka halkan waxaanu ka diranaa baaq nabadeed oo aanu u diranno walaalahayaga isku dilaya aagga laascanood khaasatan dhumi meesha la yidhaahdo inkastoo layga badiyo hase ahaatee waxaan hadalka nuxurkiisa unbaan ku soo dhowaanayaa waxaan leeyahay dagaal wax nafoo uu leeyahay ma jirto muddo dheerna way isdilaseen cid kastoo idiin timaadaana waa idinku xiiqday haddii ay idinku xiiqdayna wanaaggiinuunbay doonaysay idinkuna waa garanaysaan wanaaggiinne shaydaan ayaa ka adeegaya marka waxaan idin leeyahay shaydaanka iska naara ilaahay u noqda oo u toobad celiya oo idinku ha isdhibina oo dadkiinna ha dhibina oo dhulkiinna ha dhibina waayo sababta ay tahay mar inta goobood inta jeeray laydin soo gurmaday ee kitaabka ilaahay aa gacanta saarteen ee haddana ay isu noqoteen way idin garanaysaanoo cid idiin sheegi mayso wax walbana waxa ka weyn kitaabka waayo sababta ay tahay kitaabka u hoggaansama oo iska daaya dhiigga aad daadinaysaan walaaltinimo ayaannu hadalkaa u leenahay waannu ka damqanaynaa wuuna damqayaa waannu horena laydinku soo gurmay iminkana waa laydin soo gurmanayaa waxaanan ilaahay ka baryaa inuu boggiina burcad isu mariyo horta way mahadsan tahay kalsan t v waayo fursad qaaliya bayna siisa iyadu way mahadsan tahay halkan waxaanu baaq uga diraynaa gobolka sool laascanood agagaarkeeda walaaladeeda islaamka ee isku laynaya ayaanu baaq uga diraynaa waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waar markaa istishaan ee a islaysaan waaxyaa idinka banaanaanaya dhinaciinaa banaanaanaya waar guul kuma gaadhaysaan dagaalka waar kii dhintay soo noqon maayo waar intiina nool dabaqabateeya ayaanu leenahay intiina nool dabaqabateeya oo ilaahay ka yaaba islaamka dhiigga islaamku ma banaana waar walaalada ayaa tihiin waarna nagama fodidinoo dal iyo dadba waynu wada leenahay waxaanu idin leenahay dhiiggiina badbaadiya oo dhiiggiina badbaadiya oo dhiiggu waa xaaraani ha ku talagelina maalin kasta inuu midmid dilo oo kuwii horee dhintay ilaahay ha una xariistaanu leenahay bal intiina dambe daba qabta ilaahay calooshiina ha isu mariyo burcad aad iyo aad baan idiin salaamaya t v ka soo waxaan ku xogsiinayaa gobolka sool khaasatan koonfurta magaalada laascaanood waa dhumay iyo agagaarkeeda dhumay kala bayr intaa agagaarkeeda weeye waxaan leeyahay halkaa waxaa isku dilaya laba reeroo walaala waa bahrar sameo iyo khayaar waxaalaala waxay kala sitaan ma jirto waa inan iyo abtigii iyo inan iyo habaryartii iyo inan iyo seedigii war dagaalkuna haddii aanu dee dagaal macnale aanu ahayn oo ummaddu wax kala tirsanayso waxba kama dawaa runtii kan dee islaamkuna marka horeba ilaah baaba inoo sheegayo waxa weeya waa finaar waxalaala wixii ku dhintaa waa naarta marka waxaan leeyahay war dagaalka ha la qaboojiyo war ilaahay ha laga yaabo waar isu tura waar isu naxariista waar wixii dhintay soo noolaan maayaan waar waxa dambe u taliya wax kasto nin kasta oo u dhintaa ma soo noolanayo waxaa la yidhi nin baa walaalkii baa la dilay dabeetana wuu aaro toonbi u dili maalintii dambe uu xabaashii walaalkii tago wuu yeedhyeedhay markaasuu yidhi war hebelow dembiyuu soo noqonaya waa walaalkii oo dhintay war waxaan leeyahay wixii dhintay idiin soo noqon maayaan waa sidaasay ku dhinteen ilaahay bay hortaagan yihiin oo dee xisaab baa ku socota waar waxa nool u taliya waar wixii dhaawaca daweysta waar waxa dambe daba qabta oo isdaba qabta geesta kale waxay fariin u direen xukuumadda somalilan iyagoo sheegay inay qayb lixaadle ka qaadato xukuumaddu daminta colaadan soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha somalilanna waxaan farayaa cuqaasheeda salaadiinteeda waxgaradkeeda madaxweynaheeda guurtideeda wasiiradeeda
ninkii xiniya dhimaa ee wax garadaba waxan faraya dagaalka ah loo gurmado waa dad walaala war hal la qaboojiyo war dameeshan kharash fara badan baa ku baxay war waqti badan baa lagu lumiyey war ilaahay baan qadarin malaa inay soo afkoodo maantana waxaanu leenahay war yaa laga harin war hal laga daba tago war hal la isku xeero war hal la kala dhex galo mahad ibraahin aadan mahadsoomane kalsan tv burco